maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan ayaa xukun ku riday rag markaasi lagu soo eedeeyay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Sida warkan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Qaali Dilka Case. Nuur Aadan, waxayna maxkamaddu ku xukuntay kow, waxay kala wareegtay bistoolo teete ah, laba, 15 sano xabsi ciidan ah. Todobadii bishan ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u fadhiisatay dhaawacyo qaabeed loo haysay eedeysanayaasha kale ah Liibaan Maxamed Cabdi Gure iyo Maxamed Nuur Aadan oo ayagu ku eedeysnaa ka tirsanaashaha Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta beledunay ku soo gabagabeysay eedihii loo haysay labadaas eedeysane, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah Maxamed Nuur Aadan oo loo haysay ka tirsanaashaha Al-Shabaab, halka maxkamaddu ay xurriyadiisa dib u siisay Liibaan Maxamed Cabdi Gure oo isna ku eedeysnaa ka tirsanaashaha Al-Shabaab kadib markii lagu waayay Liibaan dambiyadii lagu soo eedeeyay. Dhamme Maxamed Cabdulla Aadan waa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu maanta ay riday. Ujeeddo xukun maxkamadeed maalintii ay taariikhdu ahayd 7/3/2019 saacaduna ahayd 10:00 subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 27-aad waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Maxamed Nuur Aadan Salaan 27 jir ah, ina Xaliimo Fiiro Cusmaan ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xar ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano mudaalacaadka iyo sahminta, lana soo qabtay isagoo ku hubaysan bistoolo teete ah. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ee ku xusneyd aayadda 38 suuratu Al-Maa'ida qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalkiisa uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda oo ahaa in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sahminta iyo isku xarka, markay aragtay caddayntii xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad uu hor keenay garsoorka oo ahayd bistoolo teete ah nambarkeeduna yahay 49/1/9, bistooladaas uu ku hubeysnay Maxamed Nuur Aadan, markay dhageysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyay. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay kow, waxay kala wareegtay bistoolo teete ah, laba, 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Maalintii ay taariikhdu ahayd 7/3/2019 saacaduna ahayd 10:00 subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka darajada koowaad qaybta 27-aad waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Liibaan Maxamed Cabdi Gure 20 jir ah, ina Khayre Gure ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ku soo eedeeyay in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida ay ku xusneyd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraal la'aanta eedeysana Liibaan Maxamed Cabdi Gure xafiiska xar ilaalintan uu keeni waayay caddeymo buuxa oo garsoorka ku qanci karo, markay aragtay markhaati la'aanta kiiska eedeysanaha sare ku xusan, markay dhageysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fududeeyay. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uusan ahayn dambiile galay dambiga lagu soo eedeeyay, waxayna maxkamadda dib ugu celisay xorriyadiisa. Sidoo kale, taliyaha xabsiga dhexdegmada Beledweyne waxaa la farayaa in xabsiga si degdeg ah uga sii daayo Liibaan Maxamed Cabdi Gure haddaysan jirin eed kale oo loo haysto. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabillahi tawfiiq. Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Caalamiga Soomaaliyeed, Beledweyne.